muqdisho maarso seedtoanaba kun afaryaaatan waxaa maanta shir isugu yimid shir maalmahan socday oo u socday xildhibaanada baarlamanka federaalk soomaaliya labadiisa gole oo ay ugu tashanayeen arrimaha dastuurka ayaa maanta waxaa kasoo baxay war murtiyee xildhibaano gaaraya toddobaatan iyo kow xildhibaan oo maalmahan shir u u socday magaalada mqha shir saxaafadeed xildhibaano gaaraya todobaatan ayaa kasoo horjeesa dastuurka xassan sheekh maxamuud dastuurka isago iskama leh shacabka soomaaliyada iska le haryaa barnaamijkan ila gareey oo ii shaar gareey nin walba balaaluushuu raadinayaa waxaan la yaabbana caawo iga yaabshao usoo qaatay xildhibaanada caawo shiray ninkii dhaban cad a dowladda dhisay oo nagu weynaa aan ka dhex arkan meesha toban gooraan fiirsa ninkuu dhaban cad miu u egyahaan sir mase waa asagii odayga dhaban cadsaa maxaa ka xanaajiyey حسن شيقو هل ما ندي دتك كله ولا كحناشي دتك هنا سكو هذا لما عد بلاش وما حنا ما جسنا وما صوم موقنه رادح هل ما ندي حسن شيق محمودو لأن سك كا أكفر دي مية ربتا مسوا حربتا دتك أدو إنا هي ست والله سعيار كنت عند لما عد رادح حسن شيق محمودو بلايو لانو ميال حكي دا حكيها لي يو بلايو اسكوو دا معارضة او ميال هيكسو تشيدان انا قارنو او هلا u iska raaca dadka kalan dadka haddaa keligaa tahay xasan sheik maxamuudow keligaa waxba kama tiri karta baarlamaanka laakiin dad naxurle hadday kula joogaan oo kuwaalatileh hadday kula joogaan baarlamaanka waa inaad dhex gashaa oo adugu aada maaragtay isheeg ama mid walbaba maaragtay saaxiibka la noqota rag saasa waa inaad heshaa haddii kale keligaa hadday tahay waa ku goosata xasan shiiko

caaw warkii ugu yaabka badnaana waa idiin soo wadaa oo kan ku xigay n aadaan uga xumhay dastuurkii soomaaliya oo la furay oo shacabka soomaaliyeed ooglagu sabata bixinayo ummadda soomaaliyeed lagu sabata bixinayo dhulka soomaaliyeed iyo deegaanada soomaaliyeed lagu sabata bixinayo inay xildhibaano u bartay mooshin ay hor istaagaan aada aan uga xuma anigi niyad jabwe waa ka murugoonaya ilaahay subxaana wa tacaalaa laakiin ka awood badan warkoodana been ka dhigi kara hor istaagi kara awooddiisana ku hor istaagi kara ninkii kitaabka jaamaca maray afar iyo tobankii boqolka qur-aanka maray oo haddana saas u dhaqmaya ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa kula xisaabtami doona shacabkii loo dhaartayaa la hortaaganyah oo loogu dhaartay maxaa ka celisaa shacabka dastuuraa loo furaya dastuurka maxaa ku qoran mawax diintanada ka baxsanaa ku qoran soo wax oo qodoba oo constitution oo dadka lagu kala hagaya maahan wax diin ku qoran miyaa waxana loo qoro dastuurka la sheegaa kiino hore noo qornaana diin kuma qornan kana diin kuma qorna oo wax reer galbeed ay dhigtaan oo heshiis oo dadka kale celiya oo kala xadeeyay ummadda oo heshiis oo la galay xadiisna ma soo xiganaysin kitaabna masoo manguurinaysin diin cusubna mina soo dejino ilaahay subxaana watacaala awooddiisa ma lihdin محاور تاجنتين ودنك وابا بايا با ودنك ورغمنا يا حسن شيقة رغوي والأول بنا قول لها تستورك كميل جار كسار لها ما حسن شيقة كرامة بدنا يقدم نوفي عين ورما ذا إلهي سبحانه وتعالى على جه الشوط والدين تإلهنا ماركتها إلهنا أودي سنة على جه الشوط على جبقو والمسلمين ما ذا الوعب صدق ور ماركتي دتك سوماليا دلوا دارتو كتابك عن تلوس هرنا هلا ماركتي هلا ماركتي هلا جه الشوط وروحيالها من لهر تاجن تير مالك استنيك استوح اللبان ويمات وعن لهر تاجن وعرقنا نول بودن دنتي سورات صدح سنة يا العك صدق بقولك كنا عم ما كنت كون عند سنة ساقش إنه شير شراء ذو قبته أوردارته ما دوني لنا نو وحن دوني لنا بتك شعب كاسو مال أفكر دنا كوهذي أنت استورك اللي هو بدله وأمد الصوم عليه أي واحد عدكوا ذا يكون دور الطيار كان ما هو هنا يمارس المسار متكرر مع النقطة

gaf mayodhan cad yaa kaa anaajiy saiibkaate ya kaa xanaajiye war xasan sheek dhabn ddaa ka anajisaraadi war xasan shiko joo war dhabn caddaaka anaajisaraad a inasaula waddhmsaabto meesha ka deganayso meel adag wey dhabn cda bar a aafta malyna ilaanin soo soo wada baxa soo wada soda ha xasan sheek maxamuudo